48 saacadood oo u dambeeyay ee magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dilal iyo dhaawacyo ay isu goysteen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Laascaanood, kuwaasoo sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawaca qaar kale. Haddaba shir jaraa'id uu qabtay balasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa uu kaga hadlay dhacdooyinkaasi dilalka ee soo noqnoqday, kuwaasoo maalmahani u dambeeyay kusoo badanayay magaalada Laascaanood. Waxaanu shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay nabadda adkeeyaan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaan idinku yeedhay warbaahintii gobolka aad iyo aad oo mahadsantihiin. Anaa idin yeedhay ujeedadu waxay ahayd magaalada gobolka waxaa ka dhacay shalay maanta iyo daraadba dhacdooyin aan inagu cusbayn, laakiin aada mooddo inay daystaba joogeen oo ah dilal. Dabcan dilku waa dhacayaa, waxaa midna aanooyinba ku saabsanaa labada dil, waa kii daraad kan maanta ahayna dhul buu ka kacay sababtiisu. Waxaan rabaa marka hore inaan dadweynaha ogeysiiyo gobolka labada arrimoodba Ilaahay baa mahadda leh waxaa ku guuleystay ciidamadii nabadgelyada iyo maamulkii gobolka. Marka hore ciidamada boolis iyo militariba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ciidanka gobolka ee booliska taliyahooda qaybta guud ahaan booliska iyo taliyahooda guud militariga amniga naga ilaaliya jooga magaalada nala ilaaliya amniga nabadgelyada nala sugo intaba aad baan ugu mahadcelinaya. Labadaa dhacdo maanta iyo daraad labadaba ciddii geysatay gacantaynu ku haynaa. Ilaahay mahad, Ilaahay waa noo sahlay. Bacdashida watacab gacanta lagu hayaa, waa xidhan yihiin intii falkan. Labada arrimood waxay ku dhaceen midna waa aana qabiil. Marka hore waxaan rabaa midna wuxuu ku dhacay dhul. Labada misle waxaan rabaa inaan ka wacyigeliyo dadka idinkana fariinta maanta qaada. Marka hore aalooyinka qabiilka dadka waxaan leenay islaam baatiin isu sabro Ilaahay ka baqo oo waxaana isku dilaysaan ilaa dunia bay soo taagneen ood ku marateen faraha ka qaada oo si kale sida islaamku u kala baxu kale hadday idaan diini hala soo doolina meesha mudug joogaan meelaha isla aad jirteen isla aadta waxaase ballana inaanaan kaga harin intaa gobolka xuduuddiisu tahay inaanaan ku saamixin intii awoodi noo saamaxdo. Waxaan noo sheegay maanta inaan u diyaarsano haddii intii suuqa dadka lagu laayo lala dhuuba jira habeen iyo maali maanta inaanu ka diyaar garownay xukuumaddu mid gobol iyo mid guud baa diyaar u tahay. Taa intaasaan odhanaya arrimahaasina waa sidaa gacanta arrinta dhulka ee ka kacdo wasiirkii walaa guudulala jooga wii safar buu ku yihi wasaaraddii arrimaha gudaha heer gobola waanu ku dhanaa maayalka degmada shalay baanu shirka qaaday guddii nabadgelyada waanu ka wada fadhiisan qoraalkii waxaanu ka soo saari doonaa berita horena waa lagu hadlay. Inta ka horeysa laba qodob waxaan rabaa inaan xuso: qofka lagu qabto ee ciidamada amniga ugu tagaan isagoo dhul la jooga, qofka lagu qabto oo isagoo dhul lagu murasay ee gacanta ku haya, haddii lagu soo qabto oo nolol lagu soo qabtana inuu sharciga qaabilayo horena aan uga soo baxay waa qodob, waa ballan. Hadduu ku dhinto waa gariya maglaaan ninka dhul lagu murasan yahay u qaata qalab eydaa waan samaynaya ama cid ku qabsada gar iyo mag midna inaan kulahayn xaq iyo xuquuq inaan kulahayn waa u fasaxayin ciidamada amni. Cid ku wada hadlaysaa ma jirto, wixii nolol lagu qabtaa waa nolol, kuwaa maantina sharcigaasi marayaa la waafaqaya. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.